السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل بون هبون دعوة يالي يدقي استيال با كنا صور برنامج كمال الله إيه وري برنامج كانوا ملوالي اللي بوقت كنا نقد دعوة تان تي في كا اختيار برنامج كنا وركي دمبي دلكنا وركا دقمة يودلوك جاركا iyo wararka caalamka kuwa ugu doorkaroon xubintii aan kulabaaan ku lamaanaysiinanay oo qeyb ka ah barnaamijkeena aay ahayd kafaaideysiga nimcooyinka eebe haddaba haddii aan ku horeyno wararkii ugu dambeeyey dalkeena bsmilaahiramaan iraxiim wararka ugu dambeeye dalkeenna waxaa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele oo maanta ka qayb galay sanad guuraha shan iyo labaatanaad ee kasoo wareegtay xasuuqii rande madaxweynaha jamhuuriyada jabuuti sida madax kale oo afrikaana iyo waliba ee diblomaasiyin kale oo dunida ka socda waxaa maalintii habeennimadii xalay uu ka degay ee dalkaasi ee rawanda gaar ahaan caasimaddaga ee dalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar gele waxa uu maanta ee ka qeyb qaatay ee sanad guuraha shan iyo labaatanaad ee kasoo wareegay e mar ee kasoo wareegay ee xasuuqii darnaa ee dalkaasi ee ka dhacay sanadkii kun sagaal boqol iyo afar iyo sagaashankii madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti waxaa halkaasi sidieran ugu soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo halkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda kusugayey garoonka dayuuradaha ee uu ka degay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar gele waxau maanta ka qeyb qaatay sidoo kalena qodbad uu ka jeediyey munaasibada xuska ee shan iyo afartan guuraha kasoo wareegay xasuuqii darnaa ee ka dhacay dalkaasi sanadkii ku sagaal boqol iyo afar iyo sagaashankii ee u dhexeynayey qowmiyadaha uti iyo tutsi oo isagu o ku beegnaa ee sanadkii ku sagaal boqol iyo afar iyo sagaashankii waxaa sidoo kalete xasuuqaasi uu ahaa sida qaramada midoobay ay sheegtay mid isaga ee ay ku qor waayeen dad ka badan eesiddeed boqol oo kun oo qof waxaana sidoo kale u ahaa xasuuqii ugu darnaa ee taariikhda ee soo maraa ee taarikhdii ugumara ugu darnaa ee taariikhda dalkaasi sidoo kalena ahaa kii ugu darnaa ee isagu ku aadanaa ee qarnigii eelabaatanaad ee aanu ka soo gudubnay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geel waxaa socdaalkaasi ku wehelinaya ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee mudane maxamuud cali yuusuf iyo sidoo kaleyte ee danjiraha jabuuti u jooga dalka etoobiya eegaar ahaana wakiilka joogtada ah ee midooda afrika waxaana ee madaxweynaha jamhuuriyadda uo maanta si rasme uga qeyb qaatay xuska ee sanad guraha ae shan iyo labaatanaad ee ka soo wareegay xasuuqii ee ka dhacay dalkaasi sanadkii kun sagaal boqol iyo afar iyo sagaashankii intaa haddii aan kaga imano khadiiro wararkii ugu dambeeye dalkeenna waxaanu imanaynaa wararka degmada iyo dalalka jaarka wararka degmadana waxaa ka mid ah raadyaha rv wararka ugu muhiimsan ee kasoo baxaya ayaa ka mid ah in dowlada rawanda oo maanta u dabaaldegaysa xuska sanad guraha shan iyo labaatanaad ee xasuuqii aadka u darnaa ee ka dhacay dalkaasi randa ee dalka rawanda waxaa maanta looga dalbaaldegay sanad guuraha shan iyo labaatanaad ee kasoo wareegay xasuuqii sanadkii iyo afar iyo sagaahankii ka dhacay ruwanda kaasi oo ahaa mid rayd ah oo dhex mariyay qowmiyadaha uuti iyo tutsi oo iya ku ah qowmiyadaha dega dalkaasi waxaa sida qaramadii mudoobe ha sheegtay ku qorwaayay dagaalkaasi ambaxa suuqaasi ka dhacay dalkaasi ee dad gaadhaya ee siddeed boqol oo kun oo qof oo u badnaa qowmiyadda tirada yar ee tutsi ee loo yaqaano xasuuqaasi waxa uu ahaa xasuuq ee lagu magacaabo xasuuqa boqolka cisho waxaana uu ka dhacay dalkaasi ruanda toddobadii afriil ilaa iyo toddoba-iyo tobankii juwye ee sanadkii kun sagaal boqol iyo afar iyo sagaashankii waxaa xasuuqaasi u ahaa kii ugu darraa ee qarnigan labaatanaad ee ka dhaca ee dalkaasi amba ee qarnigan elabaatanaad ee si weyn logu xasuusto waxaa sidoo kale xusid mudan in arintaasi ay la xidhiidho xasuuqaasi ee ka dhacay ee dalkaasi kaasi oo lagu tilmaamay in sababo kala duwan iyada ay hurisay iyada oo looga dhigo amba kow looga dhigo ee kadib markii kooxaha fallaaga ahay ayay ku qarxiyeen ee dayuurad uu saarnaa madaxweynihii waktigaasi ee dalkaasi uo weeliyo madaxwenaha madaxweynaha dalka burundu haddaba maanta waxaa lagu soo waramayaa in maanta munaasibad ee si weyn loo soo agaasimay ay ka dhacday caasimadda kegali ee dalkaasi taasi oo ku saabsanayd ee xasuusta amba ee amuuraha ku aadan xuska sanadgurah shan iyo labaatanaadi kasoo wareegay xasuuqii darna ee dalkaasi laga geystay hadda waxaanu imanaynaa kadib shan iyo labaatan sano ee markii ay ka soo wareegtay ee xasuuqii darnaa ee dalkaasi ka dhacay halkii ay joogaa horumarka dalka ruanda shan iyo labaatan sano kadib xasuuqii ruanda ee dhaqaalaha ruanda ayaa noqonaya eemid tan iyo sanadkii labadii kun ee kor u socda oo gaadhaya boqolkiiba toddoba sida warbixintu ay dhigayso caasimada kigaali ee dalkaasi waxay ka mid tahay caasimadaha ugu qurxo badan qaaradda afrika waxay leedahay kaabayaal dhaqaale iyo marsooyin caalami ah oo ayaku keenay in dalkaasi uu ku tallaabsado horumar dhaqaale oo baaxadle oo lagu qiyaaso oo boqolkiiba toddoba haddaba kadib xasuuqii aadka u daraa ee dalkaasi ee sida weyn u saameeyey waxaa lagu soo waramayaa oo taariikhdu ay dhigaysa in dalkaasi uu ku tallaabsaday horumar e, baaxadle oo dhinaca dhaqaalaha waxaana maanta laga xusay ee dalkaasi ee xuska shan iyo labaatanaad ee kasoo wareegay xasuuqii ee dalkaasi ka dhacay sanadkii kun sagaal boqol iyo afar iyo sagaashankii madaxweynayaal badan ayaa ka qayb gala oo ka mid ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele waxaana sidoo kale u joogay ra-iisul wasaarayaal mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka socda qaaradda afrika yurub iyo caalamka intiisa kale

ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ee laga sameeyey duleedka muqdisho iyo qeybo ka mid ah oo gobolka shabeellada hoose lagu qabtay hub iyo weliba waxyaalo farabadan oo oo ka mid ahayeen waxyaalaha qarxa ee lagu waxyeeleeyo oo bulshada rayidka ee soomaaliyeed jenaqaalka oo isagoo shil jaraa'id qabtay habeennimadii xalay oo isku qabtay xarunta booliiska ee magaalada muqdisho ee soomaaliya ayaa ka waramay howlgalkaasi ballaadhan ee ciidamada soomaaliya ay ku ekeeyeen maleeshiyaadka al-shabaab kuwaasi oo laga fuliyey deegaano iyo ku ceelal iyo weliba goobooyin kale oo ku yaalla duleedka magaalada muqdishu sida warbixintu ay dhigayso maleeshiyaadka al-shabaab ayaa iyagoo ka cararay so gantaallo iyo sidoo kalete agabka dagaalka ee qaraxa eo u adeegsadaan kuwaasi oo kadibna ciidamada booliiska ee dowladda federaalk soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen howlahaani waxay qayb ka yihiin qorshaha ballaadhan ee lagala wareegayo maleeshiyaadka al-shabaab deegaanada kala duwan ee yaku haystaan tan iyo wakhti horew wararka caalamka kuwa ugu doorka rona waxaa kamid ah wargeyska figaaro warbixin uu ka qoray dalka turkiga ayaa waxa uu wargeyskaasi ku waramayaa madaxweynaha dalka turkiga oo si weyn u cambaareeyay yeedho kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka yuhuuda benyamin netanyahu oo sheegay inuu rabo in deegaankaasi jokdani ee falastiin uu rabo inuu goosto haddii doorashada madaxtinimo loo codeeyo madaxweynaha dalka turkiga rasab dayib ordogan ayaa isagoo cambaarin u soo jeediyey ra-iisal wasaaraha dawlada yahuuda oo ku ballan qaaday haddii ee dadka ku dhaqan dalkaasi ay u codeeyaan xisbigiisa doorashooyinka dhinaca baarlamaaniga in uu beegayo in deegaanka sujordania ee ay leedahay ee muslimiinta reer falastiin ay dowladda yuhuuddu ay quwadda ku haysato so ay noqon doonto oo deegaan qeyb ka noqonaya dhulka yuhuuda qorshahan waxa uu qeyb ka yahay qorshaha dhulballaarsiga ee dowladda yahuuddu ay ka wado deegaanada eemarinka kaza iyo weliba dowladaha ay jaarka la tahay waxaa sida warbixintu ay dhigayso qaraarkan uu ku soo beegmaya e kadib markii ra-iisal wasaaraha dawlada yuhuuddu uu isagoo arintaasi ku ballan qaaday isagooo sheegay in e deegaankaasi sir jordaniya ay noqoni doonto oo e deegaan ka mid ah edeegaanada yahuudda qaraarkaasi waxa uu imanayaa sidoo kale kadib markii dowladda maraykanku ay u aqoonsatay e qudus inay tahay caasimadda dawladda yuhuudda ra-iisul wasaaraha dawladda yahuudda oo isagu xisbigiisa si weyn lagu hayo doorashooyinka dhinaca baarlamaaniga ayaa isagu ku ballan qaaday isaga oo raba in uu ku kasbado codadka ee dadka codbixiyaasha ah in deegaanka sir jordaaniya ay noqon doonto deegaan ka mid ah dowladda yuhuudda مسلمات رأي فلسطين يا كبي جديد عن عدن سجع يولي بفلاجة يولي بفرجلين تكل دوان يكو تاني يمركي سنة يكو سجع البقول يسديد يا ايدي أيديجي أي زي دوكا مسلمات رأي فلسطين الدولة يهودا madaxweynaha dalka turkigarasarday erdogan oo ah madaxweyne si weyn uga soo hor jeeda dawladda yuhuudda ayaa isagu ku cambaareeyey ra-iisul wasaaraha dawladda yuhuudda qaraarka uu qaatay amba yadhada ka soo yardhay isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid ka baxsan xuquuqda iyo qiyamkii xerarka u yaalla dunida isla wararka caalamkun haddaan ku tallaabsanno raadyaha rf wararka kasoo baxaya ayaa ka mid ah in ciidamada suuriya oo gacan ka helay ruushka ayaa saaka dagaal ku qaaday maleeshiyada ku sugan deegaanka idlib dowladda suuriya gaar ahaan ciidamada dalkaasi oo gacan ka helaya ruushka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dagaal xoogan tan iyo habeennimadii xalayba ay ka wadaan deegaanka xama iyo idlib ee iyakoo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad tira badan oo ka tirsanmal

ciidamada dalka suuriya oo adeegsanaya dayuuradaha qumaatikacaa ee dagaalka iyo ciidamada lugta ayaa lagu soo waramayaa in deegaanadaasi ilaa iyo hadda labaatan deegaan oo ka mid ah ee deegaankaasi aad ka u ballaadhan ee edlib in dagaal xooggan ay ka fuliyeen oo ka ekeenayaan maleeshiyaadka ka soo horjeeda dowladda dalkaasi waxaa sidoo kale xusin mudan in maleeshiyaadka ka dagaalamo deegaanadaasi ay hadda tir ahaan dhanyihiin in ka badan toban kun oo dagaaliyaan oo ay weheliyaan saddon kun oo eheladooda oo isku jira haween iyo caruur ee sida warbixintu ay dhigayso haddaba dagaalkan sidaa marka kale markan ee ka soo cosboonaaday deegaankaasi idlib ayaa amid si weyn dunida isha loogu hayo ee iyadao laga cabsi qabo in deegaanadaasi ay sababaan in qaxooti fara badan ee dowladda dalka turkiga ay ku daraan iyagoo ka cararaya dagaalkaasi deegaanka ee idlib dawladda dalka suuriya ay ku eekeynayso dowlada maraykanka ayaa ka cabsi qabta in suuriya ay gacanta ku dhigto ideelaba dalkaasi taasi oo keenaysa amba ka hor imanaysa rabitaanka maraykanka ee ah in uu xilka ka tuuro madaxweynaha dalkaasi geeska leyte waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi saacadaha sida tooska aynu ila hadlayno u ka socdo deegaanka xama iyo idlib ee ku yaalla dalkaasi iyo xigaa xuduudda dalkaasi uu la wadaago dalka turkiga wargeyska sen iyo wargeysyaal kaloo caalamka ayaa waxa aiyaguna ay ku waramayaan qeybaha isku haya dalka libiya oo dayuurado dagaal isku adeegsaday tan iyo maalintii shalay ee dagaalka ka socda dalka libiya ayaa noqonaya mid sii lixaadeysanaya iyadoo lagu soo waramayo hadda dagaalkaasi oo dhex maraya ee qeybta dhinaca bari madaxa ka taliya isagoo ah madaxii hore ee ciidamada ee khataafi ee isaga lagu magacaabo khaliifa al haftar iyo sidoo kale ee dowladda fadhigeygu yahay caasimada triboli ee dalkaasi libiya ee beesha caalamku ay aqoonsan tahay ee wararkii udambeeyey ee kasoo baxaya dalka libiya waxa ay sheegayaan in hadda dagaalka libiya ka socda uu noqonayo mid isagu u weecday dhinaca iyo duqeymaha dayuuradaha labada qaybood ee kale ah deegaanka go-ay iyo e sidoo kale dowladda caasimadeedu eee fadhigeegu yahay caasimadai tiroboria ee beesha caalamku ay aqoonsan tahay ayaa lagu soo waramayaa in labadooduba ay haystaan dayuuradaha qumaatikaca ee dagaalka waxaa lagu soo waramayaa galabta galikii dambe in dagaalkaasi dayuuradaha qumaatikacee laysku adeegsanayo hadda labada dhinacba ay ku ballan qaadeen in dagaalkaasi ay isku ekeynayaan hay-adda qaramada midoobey ee waliba hay-adaha u ololaya xuquuqaleisaanka ayaa ka cabsi qaba in dadka raydku ay si weyn ug u saameeyo dagaalkaasi markan ka soo cusbunaaday eedalka libiya waa acusid mudan dalka libiya dagaal xooggan ayaa u dhaxaynaya qeybo kala duwan oo maleeshiyaada oo hubaysan iyo dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay dagaalkaasi oo dhashay kadib markii ee dowladaha reer galbeedku ay weerareen ee xukuumaddii ee muxaamar a kadaafi sanadkii kusaaasanadkii labadii kun iyo kow -ku iyo tobankii isla wararka caalamka al uun ahna qodobkayaga ugu dambeeya ayaa kamid ah in ka badan labaiyo toban kun oo dibadbaxyo in laga dhigay caasimadda karakas ee dalka venezuela caasimadda karakaas ee dalka venezuela iyo magaalooyin kale waxaa lagu soo warramayaa in dibadbaxyo xoogan maalintii shalay tole ay hadhiyeen dibadbaxyadaasi oo aya kuu kala baxayey dibadbaxyo lagu taageerayo guddoomiyaha kacdoonka dalka venezuela iyo madaxweynaha dalkaasi venezuela nicola maduro warbixintu waxay dhigaysaa in ka badan laba iyo toban kun oo dibadbaxyaalah inay taageero u muujiyeen ee madaxa amba guddoomiyaha kacdoonka dalkaasi venezuela isagoo khadbad ka jeediyey ee john gwedo e munaasibadaasi waxa uu sheegay in tallaabadan ay noqonayso tallaabadii u dambaysay ee xilka lagaga tuurayey madaxweynaha dalkaasi nicola mandoro geeska leyte dad lagu qiyaasay dhowr boqol oo qof ayaa aya iyakuna dibadbaxyo ka dhigay caasimadd caasimadda ee dalkaasi ee karagas kuwaasi oo taageero u muujinaya madaxweynaha talada haya ee dalkaasi haddaba arintan waxaay qayb ka noqonaysaa ee ficilada ismariwaaga iyo e, muranka ee ku aadan dhinaca siyaasada ee dhex maraya guddoomiyaha mucaaradka sidoo kalena ah guddoomiyaha kacdoonka dalka venezuela john guedo iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya ee dalkaasi nicola mandoro

qscagaaran ee afka qaalaad lagu ia waqtii waxay kamid tahay dhir daaweedka dabeeciga ah ahna dawadhaqameed ilaa waqhtiyo badan lasoo isticmaali jiray waxaana kusoo arooray faa'iidooyin badan oo waxtar u leh aadamaha islamarkaana ah mid hodan ku afitamino kala duwan taasoo qaabab kala gadisan loo isticmaalo haddaba wanaagga ay u leedahay bili-aadanka iyo xanuunada lagu daweeyo waxaa kamid ah ugu horeyn isticmaalka caleentan waa mid dawow u ah dhammaan xanuunada ku dhaca xubnaha lafaha muruq xanuunka sidoo kale caleentan waa mid waxtar u leh kordhinta tayada dhiigga islamarkaana ka horteg u ah dhiigyarida waana dhirta loogu talagalay in si gaar ah loogu dhayo ama lagu daweeyo nabarada maqaarka sida finanka iyo cambaarta waana mid qeyb ka qaadanaysa kobcinta maskaxda nadiifinta beerka iyo keliyaha wanaaga intaa u dheer ay leedahay caleentan qaadashada habeenkii inta aanu qofku seexan ka hor waa mid kaa caawinaysa daalka joogtada qandhada amba xumadda iyo cabburaada guud ahaan dhirta intooda waxtar kale mid walba waxay xambaarsan tahay faa-iido u gaar ah ee waxaa muhiim ah inaan wax ku ogaano si aan uga faa-iideysano guud ahaan waa muhiim khadiir oo inaan wax ka ogaano dhirta qaybayga kala gadisan inta aan aqoon u lahayn inta aan garanayno faa-iidada ku lamaan

lami intaan maalinta beriyeed aan ku kulmayna daawadeal iyo dhageystayaalba waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo amanalla